كسو دوو غلغلة نيوز غلغلة نيوز واحد كدال عن كرتا اما بعد كأخصن كرتا ورقا دالكاغا ايو كوا عالم كا اوردن غلغلة نيوز واحد كهدي كرتا ورر سوغن او حقيقة حموغانين غلغلة نيوز غلغلة نيوز دروش درتا اوغوردیگ نفتر دیوردی ما شوفوری لمن واضح بیو دلی یردائی لمن شعب کو ویدقا غضی افکستو دنکا یک دیلی السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وسومالي سادو إنك جاي من أيام قال هذا ميا بليس. ما أنت هل كان وح مرتين أو جو رشيد ديري فارح وفينكا كان يمي دبي جوجا أمريكا نو يمي كسر دو ساد تي في ميا بليس. ياسين. ولا ياسين وكم سلام يا عادي عاد بان كم سلام يا عادي يا وربعين تسومالي ساد. سيدا رونتا انا انا مغايغ وحالي راه انكوس هير شيديريا فارح وانا هي افينكا خاتم اي ودك اماراتكا ان مددي هدا لغوتشو وشني تم عشبه وحان كوسونا ان مغارا مينيسوتا ودك مريكنكا ادياد بانوفر حسن هين ان مانتكا سو غايب غلو كولنكا اي سومالي سادي ورايسانيسو انا دوني اين امبيام يو هيالا بدن او تاكا اسكا خالتن هور ماركا اي غادي مملكا خاتم مددي كومنا وشري aadi aadna waydiin salaamaya anigu halkan waxaan soo galay 30 bishii afraad ilaa haddana waan ku suganahay waxaan halkan u imid sidaan umbada khaatimo u baraarujin lahaa dad iyo dibadba maamulka khaatimo oo hadda ayaamahan nagu soo fool leh aad arki doontaan in magaalada talaax leh sito shirki khaatimo tiri uu ka dhici doono aadi aad baan idin salaamaya okay aan ka dhaxgalo een rashiid een waxa tahay afayeenka een khaatimo u jooga abu dhabi een khaatimo een door shir ay isku dayday imey qabato ku qabato talaax een mar Soomaaliland ba qabsatay een hadda ilaahad wuxuu uma qabsoomin oo door jir ay ku dhawaaqeen een waa ka Cali Khalif maraya een meesha loo rin jiray ilaa iyo een dulki oo dhan oo loo rin jiray khatmo isku urin jiray een goor mushir ku dhacayaa bay walway yaasin wa salaaman tahay ee man labadaba ku mahadcelinaya horta aan ku saxay maamulka khaatimo ma aha maamul la qabsan karo Soomaaliya qabsan karto nimanka Soomaaliya ama waqooyiga Soomaaliya la baxayna waxay gobolka Sool meelo kamid ayay joogan isla markaana laamiga inta dheeran ayay ku sugan yihiin dhulka inta kalena waxa maamusha maamulka khaatimo ayuu yimaad
هاستگا شعبی خاتمان وایس کدومیه این و آن کمی دستیه این سیدا این تایر ای کوچیان مگر از لیراد حدن یه مگر ما حلاس آنود و ای علاج اسکوهایان برش دیال که کودک نیت سیدا ای وسایل لحیان اما ای داد کاسه اون نقل لحیان قبل از اون نقل لحیان یه امام خاتمان رشید و واقف فهمی لکن خاتمان امی سیچرتی محا ای قبض تی انتی ایچرتی لباس سنال مالی یه میچرتی هات محا ده اوتامان کرده داد که ای قبض ولاله و خاتم هرت و حاوی و دکت هایو صد حسن داد مده هد کیر ایچرتی وحیاله ای قبض تی نو وحیاله بدنو لطامان کریان کتاب سینایی هرت و دکت هایو وح بدن بعد داد که خاتم عده و کوه ای ورنچرین قبلا ده ACC مال هست کرعان و دکت های شرکی لبکونیو لبیت مگه کد عی لوفری مقاله تلاه أنت إرجع يا كسوة قريب كشيء، أنت صلاة دينك كسوة قريب كشيء، أنت عقارك كسوة قريب كشيء، أفركون تتكب بدن بكسوة قريب قال برده تلاه، إلى ما أنتنا برده تلاه، تتكي كسوة قريب قال واج شو كان، وأنا أوهي لأن إني كسوة قريب قال عن شركة خاتم وتري واحد وقتها خاتم هذا يقول تت كان ما مضر لأن هذا نجح يقاس إذا ما عملك قبل ده وقية سومال لأن يبت لأن لا بده بوحي له هذا. لبانت مال هسكون راع، ولبانت وقبل بالعالم وحنا لما ديها مدة الصوماليات، لبعتنك قوي لبعتنك سنو بربر كوتشري، يو كم ديها؟ يعني لا أركن قف مال تجي، ودنت في سجار كامر كاركواي، ومال قبل هذا جرو يهرجس كحادري، يعني لا أركن خاتم. أوكي واقرتي، إن خاتمه، بدلنا ودي دنتهاي، سومالي لنا ودي دنتهاي، لبده بعد ويكاردي كت، حاجة بعد دتك ودانيد. هرتان سؤال شامر كان سودة هنا كجوابه هرت معناها بطلان يمامل كان لبحي سومالان قبل هذا وقوي وحن كوش يا صدح إلا بضع قبل جروي يو يهر جيسة يا أن كوب يامي مقدشو صدح دي جبهة ده ودك بربريي USC SDF يسلم بيهاين ومدى الصومالية أن ما أنت وحي كك وحي كك من الاستديو ثمان قبل صدق هذا قبل ما أنت مقال ما لحدي ومدى الصومالية ذا إلى هيد يو قبل هذا بوتلان اللي راه ذوي مقال هذا جروة مقال ما حوت هاي يو قبل هذا هرجيسة قبل كم قوي قبل مقال ما حد هرجيسة كده صدق هذا أشوف هدود يا ما أنت صدق ما عمرك سكون مقابي أوكي رشيد إن كستو تلفون كنا قبسنا هنا ما مقالي سادريست هلاو ما مقالي سا ده قصة ما مغلسة سفيعة السؤال شهد محايتها يرأي قاد والله هنا ذيرو أريقو عبد الرشيد هذا نسلام يا طبعا سؤال مقابة أرتدان مقا عايقو بلا وسعيد عبد القوة ذا ليلة بيسيكلي وحربا ما دامنا هاي نين ذير خاتمة مبدأ وآمسيه رشيد آد وآمسان تاقير سنة كله هذا واحد سؤال عن قبض ماله وده كله أنت والله صعدة إنك بدها والله صعدة لكن إن عنده قدوم يسوده وأفهين أدم كوسو دويرنا قول يا جوبرنيمو شركوا وين هو قبسوه ميا على السؤال شيء هذا اللي قويدي يعني حاجة تذكر قوة أنا السؤال أنا بترى إذا ما هو قلة أنا أردت يعني وشو هذا يا ولد ياسين أنا رأيها قاتل ومامور مسلم السؤال أنا بترى خاصة معها أما معها إن تراني هذه سنة الربيع حقاً هذه سنة وعدد قرانا دوله ما قرانا ساي له ريسورس إلى تقال بلشة أهان نتد سنة أتي أهات أقوان أهان أتي أهات يعني ما قرانا ساي تقال أهان مركا شركنا واقف سومية إن شاء الله خاتمنا لا سعانا يبو هالله إيو عينبا إيو عير قابو يكترنا إيسا مركا رشيد تودو أتمنى قوسو دوينا دعم فرن يا قلبي فرن إن شاء الله شركة وينو قبسو ميا خاتم من يقول يا قبرني وأنا السلام يا ياسين عبد الملك عبد يار يسكرية يا بعد السمال سان أتمنى السلام يا سلام عليكم هاد بعد ما سنت هاي إن دقيست إن هدي أن قوسو نقدو سؤاش سو هدي أن قوسو نقدو سؤاش إن خاتمه مركي إشريسي خاتمه أيكو قبته طلع شركة دي واحد شوقي إن سدح مدحوينا للسمي الله بكم هذا بولان بيتشوكان أو بولان بكيهم وسيرو إن قار كلو حي آدين إس إس سي إن حقلته سي وحو آدي سومالي لان ولي من داك رقيب سنان تنو كومي تشرت هذا ما لانسا والله سيدارون تا ياسينو وارون
وحال سمي خاتم مركز الأساس هي لبا كوني لبا تمانكي صدح مدحوينة صدح ذا مدحوينة أنا وحي كلاها يعني محمد يوسف شامان دشيل أحمد قراش ينقل يدها بيندي نصيب درو قفك مركو للمسؤول يهاي وحو مدي دورتي ودارتي كتاب شامعة ومري خورت إنه إلهي كبقوية مبدئي لوغو تلقري إن أي مدى خاتمة كوغامي يعني وحوها سدادي توان بلود سدادي توان كي بلود انتان لقارين مرحلة دواك ليهنا مدنا مامل كان مامل كوري خاد اللي يهد اسسي اي اجري وقبالة سوري سنادي عين ها اوكم ملقارة ها نمان كي مسؤولين تكا ها مامل كا اسسي مركا اي خاتمة لسميه وحا اي كدور بدين ان خاتمو اي لچان قادي كرين اسلا مركانا ميليه اي كيما دين اي خير كوغين سيدا درادين وحي كدور بدين ما داما اي وحياليها استمرين اي اي دماتي او مامل كخاتمانا وو استاقي انو كدب ايو وحياليه امد او بلان قادي اي وحا اي سورتقل نغطي ان اي او عراران dadkii ay shalay lahayeen cadaw baan u aragnaa waaye aan dhageystaha aan qaato dhageysta mana maqlaysaa sabiican su'aashaada ama ra'yigaaga soo daa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waxaa la yidhaahdaa saalax xaq xaqi faarax saalax khaatumo aad iyo aad aan dhammaantiin u qoomayaa faadarka xaafadda iyo wariyayaasha iyo reer khaatumo dhammaan meel kastay joogaan gaar ahaan ururka midnimo anugu ma su-aal ma qabo laakiin waxaan ka jawaabayaa lan su-aalood oo aada weydiisay baan ka jawaabayaa waa mid khaatumo maxay qabatay baa tidhi khaatumo waxay qabatay wax qarsoon maaha waad aragtay dadkii bay saacisay dadkii bay waxay u samaysay magac iyo mabda iyo sumad nin kasta oo doctor iyo salaah iyo cayl kasoo jeeda marka aada maanta aada aragtid ama aada weydiisid deenna khaatumaan ahay buu leeyahay eliboday dhistay iskuullay dhistay cusbitaalay dhistay waad aragtaa gobolka cayn iyo magaalada kale afrimar ka socda waad aragtaa beeraha ka socda waad aragtaa laamiyada la dhisayo khaatumo intaasay maqaas dhistay iskuullada iyadii iyo waxbarashada iyadii iyo shahaadooyinkeedii ay ku qaadanayaan ardaydu magaca khaatumo ay ku qaadanayaan yaay qabatay scholarshipyo khaatumo la siiyey bay qabatay intaasi khaatumo qabatay markaan usoo noqo markaad leedahay gullaan iyo soomaalilan idinma ogola adaad waxa weeyaan soomaalidu waxay tiraahdaa xagal wax inti la geliya ka weyn puntland iyo soomaalilan iyagaa naga liita waanuna ka saraynaa dhegaysta noo soo gaabi anagoo waqtigu nagu yaryahay waxaana ku cadaynaysaa puntland iyo soomaalilan ninka retirka naga noqda ama aanu bayareeg haysan waa garan waa mahadsantaa dhegeysta rashid hadda waxaad ogtahay garaadkii ugu dambeeyey garaad jaamac inuu hargeysa aaday oo haddana uu ku sugan yahay laascanood momalanisaimay khaatumo sii kala jajabayso iyadi lafteed weli ay ku burburku ku jiro yaasin waxa weeye ama garaad ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama aqoonyahan ha ahaado hadday khaatumo uu qof keliya kasoo hadho insha allah biidni illaahi kariim inta ay qofkaasi shaqaynayo ummadda khaatumo way dabagelaysaa arrinta garaadka aad sheegayso garaad jaamac garaad ismaaciil wuxuu ka mid yahay golaha dhaqanka ee khaatumo ee 13-ka aaba waana garaadada sida runtaa soo shaqeeyey muddadii uu khaatumaysnaa haddana waxaa jirta inuu meel aan la ysku ogeyn uu ka fadkuriyey kadfurgudintaa uu tegey magaalada anigu waxaan ahay afhayeenka jaalada khaatumo ee waddanka imaaraadka muddo hadda 3 sano laga joogo garaad jaamac garaad ismaaciil waa shaqsigii ugu horreeyey markuu kasoo baxo kasoo baxay gudaha waddanka ee uu imaaraadka yimid gabadhayda oo 13 jir oo caasho liya oo hadda ku sugan wadanka imaaraadka yaa ubixii horeeyey u geliyey garaad jaamac garaad ismaaciil isagoo garaada isagoo cimaamaddii wadanka huwan cimaamaddii khaatumo huwan ubixii ugu horreysay iyadaa u gelisay
maalintii ay aragtay inuu garaad ku degayna magaalada Hargeysana aad iyo aad bay umrad aad daraaday shacabka khaatoon aad iyo aad ba arintaa uga soo horjeestay isla markaana waa cid wax u noqonaysa ma jirto waxaanse ku sheegaya garaad jaamac garaad Ismaaciil waa garaad beel baa doortay wuxuuna u garaad u yahay dhamaan ummada khaatoon hadii uu Hargeysa ka degayna de waxa way isaga ka digay laakiin shacabka khaatmo waa soconaya waxa uu soo noqonayaa Rashid aan waxaan u gudbayaa dhinaca telefoonka aan dhageysan mana maqlaysaa su'aashaada iyo raayigaaga soo daar soo noqob assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh magacayga waxa leeyahay Fadima Cali Saal Fadima Darwisho waxaan aad iyo aad u salaamayaa inimada hoggaaminaya dadihii iyo barnaamijka Soomaali Saad waxaan kaloo aan aad iyo aad u salaamayaa Cabdirashiid Tiriye ee waa runtii nin qaali ah khaatumana maaragtay howlo badan kasoo qabtay haddana ku suman maxay ahayday Maraykanka siyaaro noogu yimi aad iyo aad waxaan ku leeyahay Cabdirashiid soo dhawow anigu runtii isla nimadii hore sheegeen anigu su'aal ma qabo laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo in badan ba waxaa lagu celceliyaa khaatumo haddii Soomaalilandna ay dhahaan waan ka baxayna gudnaanna ma doonayno xageebaa dadka loo wadaa su-aashaasaan rabaa inaan ra'yiga ka dhigto horta Soomaalida dee way istaqaanaa khaatumo waxay ku fadhidaa dhul aada iyo aada u baaxad weyn marka loo eego gobollada waqooyi baaxadda dhulka uu ku fadhiyo ama resourceka uu leeyahay gobollada waqooyi ma leh dadkuna waa la kala degan yahay haddii la kala googooyo dee ninkii wax yar baa raacaya dadka kale oo dhulku ku filay ninka ilaahay resourceka siiyey dhaqaalaha siiyey isufilaashaha leh maanta 23 sano aan isagu cidna gacmaha u hoorsan oo aan international community quudinaynin isagu dhaqaalihii sii iyo resourceka sii maxay ahayd ay ku filaayeen ninkaas baa gaarsi taagi kara waan garanay nin barya ku nool iyo international community waxa ay siiyaan haddii laga jarana dhimanaya waa kalun badii laga soo saaray kaas baa u baahan in la gacan qabto ama uu cid ku tiirsanaado ama uu cid raaco waan fahnay waqtigoo nagu yar noo soo gaadi kelmadda ayay raacayaan inaadar wada isku filannahay annako aan cidna raacin baan anagu orli waan taaganahay aad iyo aad baad mahadsantahay dhaqaalaha iyaguna waa nagu filan yahay waan rabaa inaan ka faa'idaysto in yar waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo geesigayga haaliyeygayga Cali Khaliif Galeed oo howlo badan wadanka ka haya baan rabaa aad iyo aad inaan ugu hambalyeeyo waa mahadsantahay geesiga dalkiisii gacmo badan ka saarow geesiga dadkiisii guusha u horseedow cadowgana gantaal iyo dhimbiil uurka gubaysiyo marwal aan go-ayn iyo kaga tagay gantaalow guushii haleeshe waad mahadsantahay waxaan u malaynayaa inuu dhegaysanayo baraanburkaaga aad u baraanburtay soo wicitaankaagana waad ku mahadsantahay Cabdirashiid garaadkii waa kaasoo aad aragtay Soomaaliland buu aaday garaadadii kale buucamay joogaan oo ku shirayaan oo waxay rabaan inay Puntland wax la qabsadaan labadii madaxweyne ugu dambeeyey Puntland ba u galeen maxaa talaa oo hadda cusub oo shirkan cusub uu soo kordhin karaa baa kulata horta waxa weeye Yaasiinow ismada dhulbahantay ama ismada khaatumo ama ismada ACC waa 13 13-kiyoodiina waxaa laga hayaa in mabda'a khaatumo uu yahay midnimo iyo xoreyn isla markaana ay ku shaqeynayaan mabaadiida ay lagu dhisay taleex ee shirki khaatumo tu sidaa daraaddeedna waxaan ku noqonayaa nimankan aaday Hargeysa garow iyo nimanka Hargeysa aaday horta aan ku weydiiyey Biindhe iyo Axmed Garaash ma iyagoo xil hayaa bay Hargeysa garow aadeen mise iyagoo cadaysima waan wax xil ahayn waxaan u malaynayaa iyagoo aan xil hayn nin kasta oo u cararaa Hargeysa ama garow wuxuu tagaa isagoo cadaysima ah wuxuu tagaa isagoo shacabkiisa karaamadiisa aan haysan wuxuu tagaa isagoo oo aan xishmaynayn ama gabadha khaatumo ee u soo taageertay hiil iyo hooba ugu gudbisay xitaa dahabkeedii u iibisay sidii looga mardhan lahaa mabda'a khaatumo ayay khiyaameen nimanka Hargeysa garow aya dani waxaa dhacday waxaa fiican inaad su'aalaha idayso khatkan waa badan yahay
خدكم تلفونه وبدنا لقصوا على لون ديسيرس سو قادي وحن وحن شيء يعني من كهرجيسة هذا من مك جرو هذا وأنا من دن تودي كار كهرجيسة جرو شعبي يا خاتم الخيامي إسلام مر كان وحن شيء بين دي أحمد جراس نبغى وحن شيء يا حلو ديسيرس ويه ويه دقيسة سنة هذه دقيسة أدوك سو قابنا يا وحن شيء وحن بمنطقة دين بيعمل الشعب الخاتم وبنانا من بيعمل يا كهرجيسة هذه حق للتوسية هذا بوه اللي يبي قصك يا قلاق الخير كيف ذي شعبي جابوه اللي وشعبي سكوت دومن وشعبي عن لكال حد كرين وشعبي أفر بقول ده أفر بقول ما تكبر أورير خاتمة أي كل دنتين مقالة ذكر شاليد بيجعله إسلام مر كان نين هرجيسة ما تمشور أقصو قاطي وشعبي أوسن هجر دامين كرين وحنا وري كل شيء جيا دقالة ذكر دعي كل شاله وحاكا قايب قلي ومدى خاتم الدلية دي بدبا وحاكا قايب قلي ومدى جوكتا كسوغن قبل هذا من عير قابو إلى فرهره إلى أبوه اللي هده يكون جارية دودة دي بدبا يكون قدهبا توس هاري همي بوحيه لن وهايين إني كدفاع عن عدو قوة صور ري قبل هذا ما أنفنا ديار بيويه إنك قايب قلي وين فعلي رشيد وحوية قراتكو سومالي ساد بكال لقرات شامع مركو تشوغ الله سعانو ويمي waxa wareysatay Soomaalisaad wuxuu yiri anagu waxaan garaad u ahay ummada Soomaalida xamir baan ka degay jigjigaan ka degay hargeysaan ka degi kara anagu ma ihiin siyaasiya meel tahay dad khatumatiin inaad kala saartaan siyaasada iyo dhaqanka ee garaadku markuu hadalka leeyahay inkastoo garaadku ay beelo dooratay isla markaana uu yahay garaad ummada khatumo meel kasta ay joogto aflagaadana iyo gardarana aysan iga istaahilin waxaan aanu u maleeynayaa galaadku inuu ka doortay ummada khaatumo dhan iyo kuwi shalay u huray soo dhawaynta meel kasta u taagnaa inuu maanta ka doortay inuu maqlo Cabdisaax Xirsi Dawdar iyo nin kale yahay Xirsi Gaab waa yahay suuq aan soo ku soo noqday dhageystayaal soo gaabinaya maxay tahay su'aashada iyo rayigaaga Hello, salaamu alaykum. Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusoo dhawow. Adiga iyo Rashid buu idin salaamayaa. Su'aasha qabo waxay tahay. Waxaad weydiisaa gudoomiyaha qaatuma ee Abu Dhabi magaalada Bohol waxa jooga wasiirka caafimaadka ee xagga toosiga. Waxa jooga Cali Qalib Gale. Marka labadoodu waxay yihiin noo kala sheeg. Okay, Soomaaliland oo Bohol dhan joogo. maxaad u jeedaysaa ninka kale ee ka yimaaday Puntland in uu toogo asagu mise qaatmo iyadu waa mar balba dhinac la urtay uu urtay saamiyaha su'aashaasna waan maqlayaa su'aashaada waada ku baahsan tahay horta waxaa fiican in dadka la isbarbar dhigo Cali Khalif wuxuu ka mid yahay aqoonyahaninta Soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay madaxda ummada Soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay madaxda qaatmo ilaa hadda waxaan dadku kala saar laayeen mabda iyo Cali Khalif Cali Khalif waxa uu soo istaagay inuu wada ummada khaatimo ku hoggaamiyo mabda ee waa shacabka khaatimo ay doorteen isla markaana maanta waxay dadku ku taageersan yihiin de mabdi ibuu nagu taageersan aanu ku shalay ku doornay inuu fikirkii ka soo yeeray aqoonyahaninta khaatimo iyo ilaa hadda uu hoggaaminayo kamana uu sabixin Okay. xagla toosiye aan ku laabto xagla toosiye aad waxa la yaab leh ayaan dhaweeyd ninka la yiraahdo xagla toosiye oo sida runta muddadii SSC-da aanu ahayn ragii aad iyo aad u taageeri jiray aan ka mid ahaa inuu maanta isagoo oo huwan calankii Soomaaliland isagoo oo huwan ilaaway wixii shalay shacabiga khaatumo ay uu ka mudnaa inuu maanta buu hoos la dhexdiis ka yiraahdo Cali Khalif gabadh baa keentay Cali Khalif gabal ma keenin deegaankiisii buu yimid waa oday khaatimo waa haliyay khaatimo ummada khaatimo 199 ayuu wataa waxaas la yaab leh markii erigaas oo yeeray uu ka soo yeeray ninka walaalkay Salamaan Xagla Toosiye waxaan filaynay inay beeshiis ama nimankii soo dhaweynayay inay raali galin ka bixiyaan maanta shacabiga khaatimo waxaan ka raali galinayaa hadalka ka soo yeeray Xagla Toosiye ee ah هذا الأمر قال من على خليف على خليف سقو عن قاتش ودن سقو عن ودن أقندره أيوم ما تجيب لينك لينك كل يرى النقطة and three minutes وين هاي سنة إنه كفى إذا سنة and وحوي يخاطب من تجربتي ما لبضم بالك قبص قبل كه
أما سومالي لانها قبسطو أما بود لانها قبسطي وحاو قدن بيسي أن بو هولي ووسكسو قلي وسير سومالي لانا واحد جرت تلاحي قبسطين ميلاب بدن اي سو قبسطين عيدن مليهين خاتمو عيدن كدو لكن حقو تشوغا والا الواحد وتهدى هورتا هدو عيدن واحتر ايو تقالكي كلش علي ميقا قلي هاقو غانا كدعي labayey labaatan sano ayaa maamulka gobolada waqooyi ee Soomaaliland Soomaaliland la baan la magacbaxay ay ciidan lahaayeen waxa laala waxay awoodi dhaqaale iyo maleeshiya balada lahaayeenba waxay isugu keenay inay qabsadaan magaalada Buuhodle waana qabsan kari waayeen sharaftana waxa leh dhamaan shacab ee khaato meel kasta uu joogo dhamaan dadka u dhaqan gobolada SSC hadii aad leedahay talax bay maalin soo galeen ka baxeen de hadday awood leeyeen maxay u joogu waayeen waa run waa soo galeen isla markaana markay soo galeen way ka noqdeen markii ay arkeen dhinac kasta go'doon inay ka yihiin dhinac kasta umada khaato inay ka dhididay dhinac kasta in maanta shacab ee khaato uusan oo galeen in ciid kamida dhulkiisa la haysto waad ogtihiin anigu waxaan ka fikiri jiray rashiid ahaan war xagee ka degi doonta anoo aan ogolayn magaalada gobolka magaxda Laascaanood inta uu calan Soomaaliland ka taagayay inaan tago ilaa calanka buluug aan ku arko hadii Ilaahay naftii daayo Laascaanood tagmay calanka Soomaaliland intuu ka taagayay magaalada Laascaanoodna tagmay waxaan umada khaatimo u sheegayna shirkoodi loo balansana in ergooyinka ay dhaqaaqeen waxaan mahad gaar halkan uga soo jeedinayaa ergada jaamac siyaasadda uu hoggaaminayo Axmed Holif oo sida runta muddo 20 cashab ku sugnaa magaalada Laascaanood ee magaalada Talax ku sugnaa waxaan rajaynayaa iyadoo ergooyinki badnaaba ay maanta ku soo qulqulayaan magaalada Talax nimankii lahaa in wax yar yar lahaa waxaan kaloo maanta aan la yaabanahay ninka madaxweyne kuweynka Puntland la yiraahdo Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey sida runta waa nin inaad arkay ma aha inaan aflagaado u geysto ayaan dhaweeyd waxa la uu si toos u yiri maamulka Puntland ayaa magaalada Buuhodle joogta oo ku sugan hadday tahay hay'ado hadday tahay rugo caafimaad waxaan u maleynayaa de maamulka Puntland inuu ka dhigan yahay markuu leeyahay Buuhodle joogan ruushkii Ukraine yimid haduu maanta uu soo qaado Puntland yiraahdo Buuhodle ka talisa war airbooda laga dhisay war golaha deegaanka shaqeynaya war cashuur baa laga urunaya okay inaga soo gabagabeynay waqtigu inuu ugu yaryahay khaatumo maxay hadda ay leedahay waa saxaya markii hore khaldamay wali ma saddexdii madaxweynad ku celinaysan oo dib ugu celinaysan bise hal magac madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen ayaad markan shirka aad ku dooran doontaanayd walaalo waxa weey maamulka khaatumo hadda waad ogtahay magaalada Talax waa ciriyoomaysa oo shacabigii khaatumo dal iyo dibadba waa isaga yimid oo maanta waa lagu sii socdaa oo shirka insha Allah bidmilaahi waxaan rajaynaynaa inuu dhici doono inuu dhacayo dhici doona meh waa dhacaya hadii Ilaahay raali ka noqdo waxaan maanta idin shacabiga khaatumo u bayaaminaya maamulkan inuu noqon doono maamul la mid ah kan Puntland ka Soomaaliland dawladda federaalkana waxaan ku codsanaynaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu maamulka khaatumo oo dhibaato badan lagu hayo su'aasha ugu dambeeyay ku weydiinayaa waxay tahay khaatumo hadii jeer waxa lagu sheegaa dad aan ka shaqeyn gudaha ee hadii jeer meelo kale hadii ahaan lahayd Kenya hadii ahaan lahayd Mareykan Dubai meelo kale iska aadaada laakiin waddanka dhexdiisa aan waxba ka qaban haba yaraatee wax ma isbedelayaan siyaasadoodi waxaad ogtahay waddanka dhexdiisa hadda waxa ku sugan madaxweynihii saddexdii madaxweyne ka soo haray waa la sareereeyay indhashel maanta wuxuu taagan yahay finaalkii buu taagan yahay oo maanta Talax buu ku sugan yahay inta badan 190 wuxuu ku sugnaa gudaha wadanka waxaa jira niman aqoon yahaniina oo la baxay oo ah gudiga fulinta la yiraahdo 12 nimanka aqoon yahaniintana wax allaale waxay khaatimo uga baahan yihiin ma jirto waxay hal iyo habeenba u taagan yihiin sidii ummada khaatimo la isu keen lahaa iyagoo dhaqaalahoodii waqtigoodii naftoodii maalkoodii u dayacay oo u lumiyay sidii shacabiga khaatimo horumar u gaari lahaa waxaan hambalyo u soo jeedinayaa gudiga G11 ee ay ka mid yihiin Cali Khaliif Gareed Professor Cali Ciise Cabdi Cali Xaaji Ciige Cabdirashiid Macalin Saleema Cabdimadoowe Nuur Gaas ay ka mid yihiin oo isla markaana ummada khaatimo ay maanta higsanayaan waxyaalaha ay soo qabteen waanu ku amaamayeen waana waajib ay loogu talo waana ummada Soomaaliyeed iyo ummada khaatimo u sheegaynaan rag nin allaale ninkii ka sheega golaha filinta iyo gudiga golaha dhaqanka ee khaatimo in ay maanta looga baahan yahay inay talaxdo ma laga yaabaa wada hadal imi in dhexmara idinka iyo Puntland maya
وقت حاضر كان أنت مامولك خاتمه شركه ذا قب سنايان أو أي مامولك ذا سنايان أو أي أديار جروبيان سيدا يقول ما ندق ولا كان قادر لهين وما دخلت وما تصور ماريد وحود هذا لا أنا وكل فكرك عن قبو ده شركة يجي بابا هذا فود أنا وصو هي شركة إلى أو قب سمنا عد وهذا اللي يجلك كلام يشرو اسم ماذا خاتمنا وحنقع سنايان دي دقت ليس معكرو اسم ماذا خاتمنا وحنقع سنايان إن يتجان مقالات ثلاث إن يمدي هو جاميان إن أي بلانت أي كسب بحين بلانت أي قادن شعب هو بذا أو قادن أي كذا بيان مع أن كنا جينا إن مقالات ثلاث ما أنت أسبوع عن جديه ساين قن دونتو مال كم إذا بقعد الصوماليات اللي جت هاجر سنة هي دولة الصوماليات اللي جت لوجودي ده أمة الصومالية أي كلا قاضو يعني إلهي كذا جينا شعب خاتمه قبلها خاتمه دل يدي بدب وحن روج جينا قول ومدى خاتم مركز تأجوك طبعا رجلي قول يا قبنمو أوكي أدي هذا يا دم هالسنة هاي الوقت اللي قال لك نص هرتي ورشيد أو يسوع أفيانكا خاتمو دبي سومالي ساد وياسين سالح دعالي ومركلة إنك جت جاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدي هذا بدنا أود ما سنت galgala news galgala news waxaad ka daawan kartaa ama waxaad ka akhrisan kartaa wararka dalkaaga iyo kuwa caalamka oo dhan galgala news waxaad ka heli kartaa warar sugan oo xaqiiqo hamoganin galgala news galgala news